maryaha wakaaladda biyaha ee magaalada berbera Salemaan Cabdi Looliye oon wax ka weydiinay warar maalmihii u dambeeyay soo baxayay kuwaasoo sheegayay in shirkadda dekedda berbera maamusha ee DP Well ay duuleedka magaalada berbera damacsan tahay inay ceelal biyood u gaar ka qodato si ay biyahaasi gaar ugu isticmaasho dekedda magaalada berbera. Maryuhu wuxuu sheegay in biyaha qaranka ay degmada mas'uul uga tahay wakaaladda biyaha berbera marnaba aanay aqbali doonin in shirkad amba kambani gaari ay biyo gaar u leeyihin biyo ay gaar u leeyihiin ay ka samaystaan magaalada berbera. Waxaanu maareeyuhu digniin u diray cid kasta oo isku dayda inay biyo gaar ay u leeyihiin ama ceelal biyood u gaara ay ka samaystaan degmada berbera. Maryaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: horta wakaaladda biyada uga mas'uula degmada qaranka oo dhan, ama DP Well ha noqoto, ama shirkad gaar loo leeyahay ha noqoto, ama hotel ha noqoto, ama xidoonto ha noqoto, marnaba ma dhacayso intaan xafiiska joogo inay cidi intay ceel ka dhex qoodo ama dekeda ha noqoto ama warshad ha noqde. Waxaan ogolaanshiyaha inuu xafiiska intaanu joogno qofiiskii isku maamulaa intuu ceel qoto inuu isticmaali doono. Adeega ka soo baxay bulshada wax lagaga iibiyaa dekedu berigii hore waxay kaabi jirtay wakaaladda, waayo mar walba wakaaladdu iskumay filan jirin hadday mashiin noqoto iyo hadday wax kale noqoto. Maanta wax kaabisoonana u ka helaa ma jirto, laakiin waxaan ku iibinaa waa biyaha. Sabab baahi maanta ay dekedu u qodan kartaana warka ma jirto, haddii jirtana ogolaanshi ay xaggeeyay ka heliyaan marnaba ma dhici karto. Hadday iyagu qotaana dee sabab cid u diidaysa ma jirto inuu maansoorno qoto in maxaa warshadda xarbina ay qodato alwadaniya iyo kuwa lamid ah hudheelada waaweyn maanta iyo barwaaqaba inuu qoto iyo alowre iyo damalba cid u diidaysa maanta ma jirto. Dowladda hoosena waxaan dee iyagana waxaan u fasaxaynaa hadday iyagu ay aqbalaan dhowrkuna geedwey maanta ayay bil walba beertahay sabab u diidaysa ma jirto in iyaguna biyo la soo baxaan. Wax la aqbali karana taasu maaha hadday jirto, laakiin wuxuun baan u leenahay hadday jirto waa waxaan dee soconayna waqtina ayaanu ku bixin. Maanta dekeda waxaanu ka hirgelina oonu suurtagelinay inay dhismaheeda lagu dhiso biyaha wakaaladda biyaha berbera. Sabab maanta ceel loo qoto ama wax lamidina ma jiraan, taasu wuxuun baan isleenahay waa waxaan suurtagal noqonayn inuun hadday jirto. Maxamed Cabdillaahi Soofaristay, Star TV, Berbera.